shirka maalgashiga qurbo joogta Soomaaliyeed oo ay iska kaashadeen qabashadiisa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya waaxda jaaliyadaha iyo bangiga caalamiga ee IBS Bank ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho shirkan ayaa waxa ka soo qayb galay qurbo joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay kana bilaabay maalgashiga wasiirka ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilibaano iyo qaybaha bulshada waxaana diirada lagu saaray kaalinta qurbo joogta ee maalgashiga dalka fursadaha banaan iyo caqabadaha ku gadaaman shirkan ayaa ugu horeen waxa daafuray agaasimaha waaxda qurbo joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda Ibrahim Gure kaasi oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada iyo muhiimadda shirkan warkaygu waa mahadnaq waxaan ku hadlayaa magaca gudiga qabanqaabada shirkan ay abushay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyadoo laga duulayo aragtida iyo istaraatiijiyadda ay ka leedahay wasaaradda iyo dowladduba qurbo joogta Soomaaliyeed in ay lafdhabar ka yihiin bulshada Soomaaliyeed waa bariye sacab laguma qariyo bulshada Soomaaliyeed lafdhabar bay ka yihiin mudane wasiir qurbo joogta Soomaaliyeed markii aan aragnay taladii iyo fikraddii iyo aragtidii aad soo jeediseen annagoo ka duulayna qaab dhismeedka iyo xoogga iyo xawaaliga ay ku socdaan qurbo joogta Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatada fildiyadooda kala duwan iyo shaqooyinka ay dalka u hayaan ayaa abaabulkan diyaarinay waxaan rabaa hortaad inaan uga mahadceliyo mudane wasiir guddoomiyaha bangiga IBS oo isagu lafdhabar u ahaa inuu qabsoomo shirkan waxaan rabaa mar labaad inaan hortaad uga mahadceliyo xubnaha guddiga IBS oo nagala shaqeeyey siduu shirkan u qabsoomi lahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shirkan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu muhiim u yahay dardargelinta maalgashiga qurbo joogta gudaha dalka mudanigaani mar weyn waxaa sharaf iyo runtii inaan goob joog u ahaano maanta shirka maalgashiga qurbo joogta Soomaaliyeed ee muhiimka u ah oo soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo kaashanaysa bangiga IBS waxaana la isku raacsan yahay in fikradda maalgashiga dalkeenna iyo qurbo joogtu ay isku sidkan yihiin oo dadka gudihiisa qurbo joogta maalgashaday iyo quruxda dalka ka muuqata intaba waa isku sidkan yihiin waana mawrid weyn waa il dhaqaale oo xooggan oo nolosha dadkeenna wax weyn tarta muhiimna u yihiin horumarka dalka sida horumarinta dhaqaalaha adeega bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashada shaqo abuurka warshadaynta dalka oo aan hadda soo aragnay dib u dhiska tamarta dalxiiska iyo wax soo saarka intaba inay muhiim u yihiin qurbo joogteenu qurbo joogta Soomaaliyeed waxay door muhiima ka qaateen intaa keliya maahane samata bixinta bulshada Soomaaliyeed geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya waxay sidoo kale ay ka qaateen inay noqdaan ambaasadoro dadka dalka Soomaaliya u jooga dalalka ay joogaan oo xiriirka diblomaasiyadeed oo aad aragteen meelaha ay ka gaareen dalalka ay ku nool yihiin inay xilal waaweynna ka qabteen guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS Bank Cabdirasaaq Cali ayaa sharaxaad ka bixiyey horumarada dhinaca maalgashiga ah ee ka jira Soomaaliya iyo kaalinta IBS Bank oo sidoo kale xataa wasaarado kale iyo hay'ado kale oo badan aan la wadno qayb ka mid a weeye waxay u sameyseen institutionkani inuu waddankiisa iyo dalkiisa waxgeliyo hal abuurkaaga qurba jooga ee maxaa la yidhaahdaa dhiirigelin u noqdo garab istaago sida ka muuqata maxaliga shacaradeena waa empowering you macnaheedu waxa weeye waxaan u taaganaha dhiirigelintaada hawsha maanta meesha ka socotana waa qayb ka mid a dhiirigelintaada maxay mudan yihiin qurba joogtu annagoo haddaan nahay financial institution iyo dowladdeenna oo isku duwanba oo wasaarado fara badan ka kooban saan u sheegaba waddankii wuxuu qabtay jidkii horumarka waxaan diyaar idiin lanahay inaan idinla shaqeyno hal abuurkaaga wax ka dhiirigelino maxaa la yidhaahdaa lagu sahlasaa kusoo laaban lahayd sidii xulubkaaga aad ku hirgelin lahayd waddankana dee waa ujeediina de waa waddan ilaahayba nimcooyin ku manaystay waxaa lagaa rabaa un maalmaha hore inaad yara geegsatid
qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay shirkan ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda uu leeyahay shirkan. Si guud markii aan ugu warbixiyo shirkan wuxuu isku keenayaa in diasporaha dalka dibadiisa iyo sidii u maalgashteen iyo fursadaha ka dhex muuqda bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Shirka waxaa ka soo baxay waxyaabo oo main point u ah in bulshada maalgashtaan, haday noqoto agriculture-kii iyo haday noqoto guud ahaan qaybaha kala duwan. Waxaa kaloo qayb ka ahaa ii muuqday qaybta daawooyinka, xataa shirka aad ayuu ugu muuqday. Marka waxaan isleeyahay qurbijoogta Soomaaliyeed waxay qayb weyn ka qaateen dib u dhiska dalka Soomaaliya. Ka somlinka aan waxay naga dhigan tahay adeegyada qurbijoogta dalka dibadiisa ee ku adeegsan jireen tiknoolojiyadda casriga inaa u keenay hal fiilo ku hel internet, landline iyo TV, kaasoo oo macmiilku uu kaga maarmayo in landline uu soo xirto iyo TV gooni inuu soo xirto. Labadii maskaxood markii la isu geeyey waad aragtaan waxa imika Soomaaliya ka socda, isbedelada ka socda. Muqdisho keliya maaha, maamulada waxaa u sababa runtii Soomaaliya dibadda joogtay iyo kuwa dalka jooga ku midoobay in la soo celiyo Soomaalinimadii. Anagu qurbaha muddaanu joognay waxaanu ogaanay haddaanan Soomaaliya haddaanay qiimo lahayn anaguna qurbaha qiimo kuma yeelanayno. Waxaa lagu qiimeynayaa dadkaagi, haddii kale waxaad noqonaysaa nin iska jooga oo la taageerayo oo tuugsanaya. Gabayran waa la qaadanayaa runtii in la soo celiyo dhallinyarada imika awooga loo yahay dalka lagu soo celiyo. Anigu caruurteeda waxaan umaleynaya 11-kii iyo 12-kii waan soo celiyey dalkan oo burbursan. Intii shirkan uu socday ayaa waxaa la qabtay doodo la xiriira fursadaha jira, caqabadaha ku horgudboon ee la xiriira dhinaca maalgashiga. Wasiirka Xogeenka Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa soo xiray shirweynahan maalgashiga qurbijoogta gudaha dalka ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Marka codsigeen ugu dambeeyey wuxuu noqonayaa ii sheeg in dadkeena Soomaaliyeed waxyaabihii aan usoo diri jirnay inaan u bedelno inay shaqaystaan. Aniga hay-adaha deeqdana siin jiray kaalmada cash for work wax liraado iyo ii sheeg marka unconditional liraado, unconditionalka ugu necbahay qof inta meel la fadhiisiyo la dhahay 150 bish lagu soo tuura, 3 bilood marka la siiyo 9 bilood wuxuu sugayaa 150-kii oo shaqo la'aanta ahay. Laakiin haddii la dhihi lahaa cash for work, waraa bax wadada dhis, warta qod, iisheeg beerta ka shaqeeya, haddii la dhihi lahaa fursad waxaa soo bixi laheyd. Waxaan rabnaa marka iisheeg dadka kale oo dibadaha jira naftigooda lacagaha noo soo diraysaan noogu bidashta in warshado la timaadaan aan idin shaqeyno aan ka shaqaysano. Ani qurba joogtana waa ku jiraa. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Ashidant gaarigan ayaa amrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa. Allaah ilaahay aan makaanig wacad. Haddii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisuna waan fahmi waayay. Firi oolida gaariga. Ee shalan ku shubay oliyo maba ku tirtee? Oliyooyinkan hadda socda, haddaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerno. Oo Emirates Oil ma isticmaashid miya? Emirates Oil oli aan ahayn gaarigaaga ku shubay.